waqtigan ballaadhan ee ka socda urur goboleedka Igaar isla markaana booqashada ku jooga magaalada Hargeysa ee uu hoggaaminayo ergiga gaarka ah ee ururkaasi u qaabilsan Soomaaliland iyo Soomaaliya Dr. Maxamed Cali Guuya ayaa maanta waxay kulan la qaateen gudoomiyaha aqalka golaha wakiilada Soomaaliland Baashe Maxamed Faarax kulankan albaabada uu xunaayeen isla markaana ay warbaahin dib u soo kaaday markuu soo dhamaaday waxa warbaahinta sharaxaad uga bixiyay gudoomiyaha golaha wakiilada Soomaaliland Baashe Maxamed Faarax ayaa sidoo kale ergiga gaarka ah ee Soomaaliland iyo Soomaaliya u qaabilsan urur goboleedka Igaar waxaana hadaladoodii kamid ahaa waxa noogu yimid baarlamaanka waxa weey wafti ka socday Igaar waxa uu safiirki Soomaaliya ee Soomaaliland iyo la taliyay Igaar xagga siyaasadda iyo abaasirki Itoobiya Cali oo waftiga la socday waxaan aad iyo aad ugu faraxsanahay inay yimaadaan Soomaaliland Igaar baynu ka midnahay arrimaheena waxaan doonaynaa Igaar inay rool weyn ka qaadato waayo dee wax iyaga xoogaal u ah waxaan ka wada hadalay baarlamaanka sidii ay u caawin lahaayeen Igaar waxaan ka wada hadalay doorashooyinkii wareegsan ee loo dhacay waxaan ka wada hadalay arinta tukaraag oo hadda cusub waxaan u sheegnay waftiga inaan Soomaaliland halka ay joogto ayaan dhaafayn dagaal dambana ayaan dhacayn halkaana ciidamadu joogayaan inta la wada hadlayo in wada hadalladii Soomaaliland iyo Soomaaliya la bilaabo Igaarna ka noqoto rool weyn ka qaadato waagii hore rool weyn kuma lahayn laakiin hadda waxay diyaar u yihiin inay qayb weyn ka qaataan aad iyo aad baan ugu farxsanahay qaybta ay ka qaadanaysa Igaar waayo iyaga aad inoo yaqaan oo dhaqankeena iyo dadkeena sa yahay og marka aad intaas aan ka wada hadalay Of Somaliland to congratulate the people and the government of Somaliland for a successful election and inauguration and also we hambalyeen ay noogu yimaadeen inay hambalyeeyaan hoggaankeena cusub doorashada shicibka Soomaaliland galeen ee nabadgelyada lagu kala qaatay markii shanaad xukunka lagu kala wareejiyay oo ku sida uu runtii qiray in ergeygu ay ku tahay gobolkan aynu ku noolahay ama qaaradan aynu ku noolahay amaba la odhan karaba caalamka inay ku tahay mucjiso ku cusub oo wadan yar oo aan la aqoonsan oo intaasoo awooddiisu ay soo aan ciidana ka taageerin uu ku guuleysto inuu sameeyo taa waxa kaloo in socodkooda ka mid ahaa sidii ay uga qayb noqon lahaayeen wadahadalada Soomaaliya iyo Soomaaliland oo runtii kolka lagu noqdo Turkigana uga dhow Yurubna uga dhow waayo waa Igaar waa gobolkan ku noolahay waa deegaankeenii waa dadkii aynu isku xulafada ahayn waa dadkii aynu isku gobolka ahayn dhaqanka iyo dhiigga aynu wadaagaynay marka inay mushkiladda Soomaaliya iyo Soomaaliland ay tahay Igaar problem ama mushkilad Igaar leedahay xalkuna uu ka yimaadaa Igaar Cabdi Samad Cali Axmed Telefishinka Caalamiga Star TV Hargeysa